xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad xariga looga jirayey ceelbiyood laga hirgeliyey deegaano ka mid ah gobolka mudug. Wariyaheena cabdirasaaq maxamed axmed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada gaalkacyo. munaasabadda xarig jarka ceelbiyoodkan oo laga hirgeliyey deegaanka eel faarax geedi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada gaalkacyo ee aan horay u lahayn ceelbiyoodyo ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka galmudug, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka mudug iyo kuwa degmada gaalkacyo, iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi. Duqa degmada gaalkacyo xirsi yuusuf barre ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay ceelbiyoodkan laga taabageliyey deegaanka eel faarax geedi, waxa uuna ballan qaaday inka maamul ahaan ay qaban doonaan waxyaabaha ka dhiman ceelbiyoodkan oo ah biyogelin loo sameeyo dadka deegaanka, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey xildhibaano duniyo maxamed cali dadaalka ay u gashay in bulshada ku nool deegaankaasi ay helaan biyo. Maayirka degmada ayaa dhanka kalena ugu baaqay xildhibaanada reer galmudug deegaanadooda u matala labada aqal ee baarlamaanka dalka inay ku daydaan tallaabada qiimaha badan ay qaaday xildhibaan duniyo maxamed cali oo uu xusay inay mashaariic badan oo laga hirgeliyey deegaanada galmudug ay qabatay ayna ka mid ahaayeen taabagelinta isbitaalka Kaydaro iyo dhagaxdhiga dugsi hoose dhexe oo laga hirgelinayo deegaankaasi Kaydaro. Wasiirka wasaaradda caafimaadka galmudug Naciima maxamed Catoosh ayaa yara ka hadashay munaasabadda. ilaahay baan ugu xamdina qaybnaa ceelkan inaad heesheen idinkana alxamdulilah badiya aana badan oo hobyo hoos imaada ka bilow hobyo ilaa dinooda inaan meeshaas ceel macaan iyo waxba ceel riiga aan lagu arag oo iyagana loo socdo oo loo baryo tegayo walaalihiina allah u sahlo idinkana ceelkiina teker garaysta biyihiina intii maaragtay ceelkan wax ka bixisay ama keentayna ilaahay ajarkooda kama xabaabiyo. dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaano duniyo maxamed cali iyo senator abuukar axmed xaashi. ceelkan waxaa loogu talagalay degmo la yidhaahdo baraan ama galbeedka u taqaanaan community iskale waa ka faa'iidaysan waayey. waxaa maanta nasiib u helay inay biyahan cabaan ceel faarax geed dadka ku nool bulshada deegaanka oo haweenka iyo dumarka u badan iyo ciyaarka iyo caruurta. biyuhu waa nolosha bini'aadamka aasaasiga ah. duqul magaaladana maanta wuxuu ballan qaaday inuu magaalada biyaha geeyo jiido inta ka dhimaan dhammaystiro. hadda dhibaato badan baan kusoo arkaa aniga galmudug oo gabdhuhu fooshooda ay muddo ku qaadanayaan lix bari markii saddex bari ay foorata kadib baawur loo soo kareeyo shan boqol loogu soo kareeyo shantaa boqol inta loo raadinaya ama saddexda bari ay fooranayso ama way isgoosanaysaa ama dhiigbax bay u dhimanaysaa ama cunugiibaa oksijiinka weyne inuu ku dhex dhintuu khatar u yahay. waxaa ii ayaam daraa in madaxda waddanka soomaaliya intooda badan ay kasoo jeedo galmudug, haddana dadka intooda badan oonka u baktiyo inay kasoo jeedaan galmudug, arrintaa waa in wax laga bedelaa. munaasabadda xarig jarka ceelbiyoodka kadib ayaa waxaa mas-uuliyiintan ka socotay dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudug waxa ay halkaasi ka dhagax dhigeen xarun caafimaad, taas oo la qorsheynayo in mustaqbalka dhow ay u noqoto mid wax lagu qabto baahiyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee ka jira deegaankaasi iyo deegaanada la xiriira. cabdirasaaq maxamed axmed, warbaahinta qaranka soomaaliya, gaalkacyo.